And fadiyada labada golo aanog nahayn ilayhiin laba xeer oo saado kala jaada sidii hadaba laga akhriyay golaha dhexdiisa laga akhriyay waxa rabaa inaan ogaano maxay ino dhaxeeya sideen u wada shaqeynayna sidee koobku ku buuxsamayaa sidee codayntu u dhacaysa point of order ka xeer oo saad keebal raaciya muddo sanad iyo siyaada hadda labada golo way wada fariisaneen miyane fool xuma ahayn inaan gudeenkeenu ka fakar waayeen la sameysto 10 qodob oo ino dhaxeeya hagaya fadhiyadan aanu isugu nimaadna taas waa su'aal gudoonka u taala in kasoo gudoomiyaha dareeri waa sameynayna xeer oo saadka waxaan taakiidinayaa inaan la wada fariisan iyadoo aan lahaynin waxaanu ku wada shaqeynay asbaab aanu wada shaqeynay su'aashayda labaad mudnaanta koobaad ee dawladdu waa la dagaalanka khawaarijta mudnaanta labaadna waxa weeye dib u eegista dastuurka waxaan u jeedaa guddiyadii oo lacagtii laga jaray inkastoo hawshooda ay ku soo koobnaatay sawirro aynu ka aragno facebookyada tv-yada warqado la isu dhiibayo haddana baaxadda u taalla guddidaasi waxaan aaminsanahay inay aad u ballaadhan tahay shaqadooda si ay u gutaana waxaa muhiim ah in qoondada sababtii looga gooyey nalo sheego ma waxaan la rabin inuu dastuurku dhammaado waa su'aashayda koobaad su'aashayda labaad baan u jeedaa su'aashayda saddexaad dhagahayga waxaa buuxiyey niman la yidhaahda IMF iyo World Bank iyo nin la yidhaah Dayn Cafis qolada Dayn Cafisku midana wasiir ma waxay necab yihiin xisaab xidhka mise waxay nagu yidhaahdeen xisaab xidhka looma baahnee sidaasaynu diinta ku cafinaynaa iyadoon xisaab la xirin waa su'aal meesha taalla su'aashayda afraad ee ugu dambaysa waxay ku taallaa bejka shanaad bejka koowaad dakhliga gudaha beryahan waxaynu ogeyn in lala dagaalamay musuqmaasuqi in lacaga badani ay soo xeroodeen haddana ku talagalka iyo ku noqoshada miisaaniyaddu labaduba waxaad mooddaa inay isleegyihiin oon farqiba u dhaxayn oo koror ku iman sababtaas ayaa iyadana aan doonaynaa bal inaad sababta ay wax u kordhi waayeen maadaama uu ka baxay corruptionkii meesha ka baxay dakhligu muxuu u kordhi laayay waa anada question meesha taalla wabillaahi towfiiq ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees